gadgagdoon ka waayaha doon galaba waa noocee waagi guduta waxu galaha keenaye inkastoo ka gaabsiyo lahaa gabaybaatiisid goor walba waxba kugu qasbad gacasha reentaye gofanihi madooba hadee gowda laga saaray waroguma caynoo iibsadeen lagu garaacayo jees jees inaan ugu gabyaayigu garweeyaaneen waxay nagu gumaadeen doraad nimanka gobaya sharcigii intii layga gubay goortan lagu doodii adoo geed qabow jiifa oo garab ka ray saaray ninka gacanta ku sheegtay gogoshii ka labay waxaad caga gubyo teedin badan baahi gooda taaba cadowgii kuga siray markay guldarraad u gadho qosol gaxday mooye marnaba kama geliliyoone qosol gaxday mooye marnaba kama geliliyoone dhigayaga guryihii laga dhisiyo gubashadoodii dhee nabsigay doraad naga gurteen godolsiigii sii dhee guuldarraan dhammaan doonin iyo gogol dhigadii dhee gablan iyo halaag daba socdiyo geeri fool xuma dhee garoon lagu hardami doono iyo guri xoolaadeed dhee allayle gadiyaan la rabay galabta weeyaan dhee xoolaad goonahayd baa jirtiyo godoobiinoo taalle jab kastoo ku gaadhiyo wixii nabar lagu geysto galladee bahay weeye iyo gulamaadiye annagoo ragaad gowracdeen gabanadoodiya mar haddaad go'aysaan haddoo laydin galay maanta qosol gowsku muuqdiyo farxadu nagu garweeyaane qosol gowsku muuqdiyo farxadii nagu garweeyaane markaan goomanaa shalay kuwii gudunta noo haystay ee nagu gabool falay haddii uu nabsigu gaadhay eebbahay dayuuskii gardaran gulu fiidi waaye inaan dhamac galool saaray iyo gubata mooyaane innagoo la gees noqon midnaba garabna siinaynin war garoonka daawada wixii tuugtan kala gaadha midkoodiina abaal nooma gelin gaba war mooyaane iyaga isku kay garabsan jiray goortanka horowe hallaysgalo gantaalkuna hadhocon gutayay hadhine oo midkoodna guulama hoydee ha isguumadeene geeridooda waan doonayaa labada geesoode gumaysigan madow iyo hajabo gaalkan soo dhale gumaysigan madow iyo hajabo gaalkan soo dhale.